السلام الله عليكم ورحمة وبركاته هل كان هو الدنيا توني فوت كلا سعوتان وراركي ودن بيهيه برا مجدة لا حريرة أرمها عالم كي يصوم على دبا وحان هل كان يدن كسو قد بين دونا وراركي ودن بي إحالة ده ودن كي توبيوس بدلوا ويني كسعودان ولبا وحيابان لفلين أي دعين إلى شلي مغرب كي لقب الله بو إلى حالي إلى ما انتدنا جوغنو قضو بكل دوان وارماسي لا حريرة ayaan halkan idin ku soo gudbin doonaa waxaan idin ka codsanayaa saaxiibeyal inaad muqaaladan halkan idin ku soo gudbino si share gareysaan asxaabtiinana la wadaagtaan si ay dhiirigelin noogu noqoto aan markasta isugu hawlo in warar dheeraad aan idin soo gudbino waxa kale too aan idin ka codsanaynaa in aad share gareysaan wixii talo iyo tusaale aanah dhinaca fariimaha committee-ga aad noogu soo qortaan dhamaantiin waad ku mahadsantihiin ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Ahmed Ali oo ka hadlayay in ciidamadiisii laga adkaaday inay kala iyo xabad joojinta ay dawladdiisu ku dhawaaqday ayaa waxa uu yiri maadaama la joogo waqtigii beeraleydu ay wax beeranaysay anaga oo dhanka bini'aadamnimada eegayna waxaan go'aaminay in xabad joojin dhab ah la hirgeliyo ayada oo aan hay'adaha samafalka si buuxda xurriyadda u siinayno in ay kaalmada gaarsiiyaan shacabka sidoo kale tan waxaan fursad siinaynaa TPLF kuwa nabada jecel ee raba in ay si nabad galiya u socdaan ayuu yiri ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Ahmed Ali wararka hadda soo baxaya ayaa sheegaya in deegaanka Tigrayga meelo horle ay qabsadeen xogaga TPLF kuwaas oo ciidamada dawladdu ay gacanta ku hayeen waxa halis ku sugan sida ay wararku sheegayaan guud ahaan ciidamada dawladda federaalka Ethiopia ee halkaasii ku sugnaa kuwaasi oo ka barakacay qaybo badan oo ka mid ah deegaanada Tigrayga una gurtay dhinaca deegaanka Canfarta oo xuduud la leh deegaanka Tigrayga bila kooban gudahooda waxaan qabsanaynaa Finfin Addis Ababa ayaan gali doonaa sidaasi waxa dhahay Gataw Rida wa Gatajaw Rida oo ah wareysi siinayay warbaahinta maxalliga sidoo kale tan ah afayeenka xisbiga TPLF oo hadda argagixiso ay baarlamaanka dawladda federaalka Ethiopia uu qabsay oo aqoonsadeen Addis Ababa ma uusan dhihin markii uu ka hadlay arrimahan ee waxa uu yiri Finfine ayuu dhahay markii la fiiriyo Finfine waxa uu yaqaan oromada ayaa u taqaan ujeedku waxa ay tahay inuu oromada soo dhaweysto amxaarana uu culaadiyo maadaama iyagu kaalin weyn ku lahaayeen dagaalkii lala galay sida uu hadalkiisa u dhigayna waxa ka muuqata in ay dhammaantooda doonayaan in mar kale hoggaankoodii uu soo laabto waddankana ay dib u qabsadaan waa sida ay iyagu rabaan TPLF waxa ay sheegeen xabad joojinta halka dhinaca ee Abiy uu shaaciyay inaysan aqbali doonin waxa ayna sheegeen in ay wadi doonaan dagaalka ilaa ay dhulka Tigrayga wada xoreeyaan sida ay leeyihiin warar hoose oo laga helay arrimahaasi ra'iisul wasaaraha waxaan leenahay argagixisadii aad noo sheegtay miyaad ka noqotay oo ma wax kale too ayay noqdeen ma balaayooyin kale ayaa ku muuqday ayuu leeyahay Gatajaw Rida oo ah afayeenka xisbiga TPLF oo arrimahan gabi ahaanba ka hadlayay waxa ay habeenimadii xalay tahay si buuxda ula wareegeen xoogaga TPLF deegaanada Tigrayga in badan oo ka mid ah oo gacantooda muddooyinkii u dambeeyay ka maqnayd magaalooyinka ay sida weyn u qabsadeen waxaa ka mid ah caasimadii dowlad deegaanka Tigrayga oo ay la wareegeen dad badan ayaa waxay isweydiinayaan sababta keentay arrimaha la xiriiray in ay dawladda federaalka Ethiopia arrimahaas uga baxdo hadda ayaan iyadana idin soo gudbin doonaa balse inta ka horeysa waxaa sidoo kale too ciidamo tiro badan oo tababar u socday maanta loo soo gabagabeeyay gudaha waddanka Ethiopia kuwaasi oo kumanaan kuna kana qayb qaadan doona xasilinta waddanka Ethiopia sida ay wararku sheegayaan xogayaha qaramada midoobay Antonio Guterres ayaa khadka taleefanka kula hadlay ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Ahmed Ali sida uu sheegay waxayna ka wada hadleen xaaladda guud ee waddanka Ethiopia iyo sida xasilooni iyo nabad deegaanada Tigrayga loogu soo dabaali lahaa waa sida qoraalka Antonio Guterres ka muuqatay ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Ahmed Ali ayaa maalmihii u dambeeyay cadaadis xoogani ka saarayeen arrimaha la xiriira in uu joojiyo dagaalka deegaanada Tigrayga ka socda si halkaasi xabad joojin ay uga dhaqan gasho dadkana loo caawiyo marka dambana ay u timaado wadahadalo arrimahaasi la xiriira dadka arrimaha siyaasadda indhendheeya waxay isweydiinayaan gabi ahaanba sababaha arrimahan keenay marka la fiiriyo dawladda federaalka Ethiopia iyo sida ay wax u dhaceen
dadka shacabka ee ku sugan deegaanada Tigreega ee aan u dhalanin deegaankaasi ayaa iyaga laftooda ay walaac hor la soo wajahday dhalinyaro badan oo Soomaaliya oo jaamacada ka akhrisanaya makale ayaa jiray oo halkaas wax ku baranayay waxaadna moodaa in ay cabsi abuureen ama ay cabsi ay jirto la xirta arrimahaas inkasta oo ay sheegayaan in ilaa iyo hadda cid iyaga haba yaraatee dhib ku haysa aysan jirin ciidamada deegaanka amxaarada waxa ay beeniyeen war ka soo baxay Gataajo Rida oo sheegaya in ay qabsadeen qaar ka mid ah magaalooyinka deegaanka amxaarada ama dhinaca deegaanka amxaarada jira ee TPLF ee aan idhaahday deegaanada Tigreegana ka tirsan waxayna sheegeen inuusan waxba ka jirin warka ay sheeganayaan TPLF ee la xiriiray in deegaano ay iyagu gacanta ku hayeen ay la wareegeen laakiin marka aad fiiriso xaaladda guud sida ay isu bedelayso iyo waliba sida ay wax noqdeen waxaad moodaa in amxaaro walwal hor leh uu soo wajahay kaasi oo la xiriira sida uu xaalku noqon doono iyo deegaanadii ay ku murmayeen ee ahaa inay iyagu iska leeyihiin ay xilligan noqon doonto gebi ahaanba marka la fiiriyo sida ay xaaladdu hadda isu bedeshay dawladda federaalka Ethiopia waxaa la isweydiinayaa waxay arrimahan ku bedelatay waxaa jira warar kala duwan oo arrimahaasi ka soo baxaya waxayna wararku sheegayaan in dawladdu ay arrintan u qaadatay tallaabo sax ah sababtuna ay ahayd in loo ballan qaaday in wadahadal iyo xal iyo maamulku meel gaar iyo nidaam cusub oo deegaanada Tigreega ka dhaqan gala dawladda federaalka Ethiopia lagula taliyay taasi oo wadamada caalamku ay arrintaasiyada dabada ka riixayaan wadamada Ingiriiska Mareykanka iyo wadamo kale oo ayaa arrintan soo dhaweeyay waxayna sheegeen in dadka deegaanada Tigreega ku sugan gargaar degdeg ah u baahan yihiin golaha amaanka ayaana maanta kulan degdeg ka yeelanaya xaaladda guud ee deegaanada Tigreega si xal looga gaaro dhibaatooyinka halkaasi muddooyinkii u dambeeyay soo noqonaya ama colaadihii halkaasi 8 bilood ka taagnaa gabi ahaana loo soo afjaro colaadda 8 bilood jirsatay ee halkaasi muddada ka socotay ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Ahmed Ali ayaa waxa uu doonayaa inuu culays badani ka dago maadaama loo ballan qaaday in wada hadal arrimahan gabi ahaanba lagu dhameynayo Ethiopiana sida ay dad badani wada ogsoon yihiin waa mid ka mid ah wadamada qaaradani Afrika ku yaalla ee wadamada reer galbeedku ay ugu jecel yihiin marka la fiiriyo istaraatiijiyadiisa iyo weliba habka uu wadankani muhiimadda ugu leeyahay guud ahaan wadamada reer galbeedka oo meelaha qaarkood waa kan ay dhahaanba waa Yahuudda Afrika oo Ethiopia dhibaato ka dhicmayso ama loo ogolaan maayo in ay dad kaleeto Ethiopia dhibaateeyaan laakiin wadamada reer galbeedku markay dantooda ka dhex arki waayaan ama madaxadeygay ka dareemaan waxaasi ma aha wax u taraya iyagu waxa ay doonayaan in ay dantooda ugu muhiimsan marka hore ay gaaraan taasina waa mid hadda la wada sheegayo oo dadku inta badan ay u arkaan in ay tahay xaaladda hadda jirta laakiin ra'iisul wasaaraha ayaa waxaad moodaa in dagaalkii oo ka soo gabagaboobay wada hadal arrintaasi lagu soo dhameeyo iyo gabi ahaanba in uu nimankii tusay awood la xiriirta in isbedelada siyaasadeed ee wado ayna hor istaagi karin maadaama markii hore caqabadihii halkaasi dagaalku u bilowday ahayd inay doonayeen inay hor istaagaan oo arrimaha uu wada ee diblomaasiyadda iyo waliba isbedelada siyaasadda gudaha waddankiisa iyo dhinaca qoomiyadaha taasi ay keentay in dagaalkani u dhaco hadda waxaad moodaa in ayna TPLF ku degdegi doonin mar dambe ra'iisul wasaare Abiy Ahmed arrintuna waxa ay tahay in dhammaan wadamada ee caalamka iyo beesha caalamkuba ay isha ku hayaan arrintan dagaalkiina hadda uu sidaasi kusoo gabagaboobi doono sida ay warar ku sheegayaan inkasta oo TPLF ay hanjabaado kala duwan dirayaan oo ay leeyihiin xabad joojinta waa hal dhinac anagu dagaalka ma joojinayno inta aan ka xoranayna deegaanada Tigreega oo dhan sidoo kaleto waxa ay leeyihiin waxaan gaaraynaa ilaa Addis Ababa oo ay weliba magaca Oromia ay u taqaano ee Finfine ugu yeerayaan oo ay oromadu aaminsan tahay in iyaga xoog laga qaatay magaaladaas waxaabaas oo dhan markaan isku soo ururino waxaad moodaa xaaladu in ay weli aysan wajiga ama jahada ay u socon doonto aysan muuqanin laakiin wax badan ayaa laga sugayaa arrimahan si ay warcad uga soo baxaana dawladda federaalka ayaa la sugayaa inay ka hadasho war rasmi ah ay arrintan ka soo saarto tan iyo kulanti dambe waa baahda dunidu idinla sidaas iyo nabadgelyo.